السلام عليكم وأمال هيبة وكلك سودو حلقة عصب يحري دضن لشا وأنت حلقة دني واقيبتي لبعض موضوعي ويجي هري أنك جسو هاللي كاسو أها وحلو يقانو self deception أما بالضبع عدا لقيا بعدك قار أيليهين أين كور قبين تاسو هاي نوقفكو ونفتي سبان أشاغو مركي نقطو قيبها كل دوانين لشا وحيابها أما بسامين تأوغو بضان أي قفك كو يلان كرتو أما بمركة وقفك يها قف نفتي سبين أشيقيا وحويان قفكاس إنونا إسبدل أما بهرومر أونا سمين كرين دين عايدون تنولوش هالنقطو أما بها النقطو وحبرشو أما بها النقطو دين عشقادا إيو قفك كرير كيسا أما بها النقطو إيفن مركي نقطو حريدة دا إنو دادك للاينا حي حرير كاد أوبادكا غلاليدا حي أما بحرير كاد قفك لماناها غلاليدا حي sidoo kale xiriirada kale ee saaxiibtinimada ah iyo dadka kale ee noloshaada ku jira ama baa noqdaan dadkaad wada shaqeeyaan ama baa noqdaan dadka ay idinka dhaxeeyaan xiriirada qaar kaas oo qof ba qofka kale uu wax ku soo kordhinayo noloshiisa ama baa uu wax ka faa'iideeyo marka hadii uu qofku xiriiradii dadka kale uu la lahaa iyo sidoo kale inta ama baa noloshiisa isagu uu horumar u gaari lahaa ay beenta ama baa qaabka uu naftiisa uu wax ugu sheegaya ay tahay wax ka hor istaagsan waxaanu taa oran karnaa qofku awood uma yeelan karo inuu arko meelaha ay tahay inuu horumariyo taas waxaanu oran karnaa marka qofkaasi waa qof aan awood u lahayn ama ba aan arki karin meelaha ay tahay inuu naftiisa wax ka bedelo iyo sidoo kale meelaha ay tahay xiriirada qaar uu dadka la leeyahay inuu isbedel u yimaado waa waxa dhici karta mararka qaar isbedelka imanaya inay adiga ka baxsan tahay taasi marka waxay noloshiisa qofka ka yareynaysaa ama ba ay ka saareysaa inuu isbedel wanaagsan u ogolaado noloshiisa qaar inay ku soo biirto waxaanu ognahay isbedel kasta oo noloshaada ku soo biiraya marka hore waxa laga yaabaa inuu noqon ama ba mid aanad u arkayn inuu positive yahay laakiin waqti kadib aad aragtid saameynta fiican ee noloshaada ku soo kordhay marka qofka dabeecadan leh ee laga yaabaa aan awood u lahayn inuu arko isbedelka noloshiisa ku soo biiraya culayska uu leeyahay inuu wanaag badan uu ka dambeynayo wax laga yaabaa in taasi marka ay noqoto mid uuna noloshiisa u ogolaan ama isbedelkaasi uu noqdo mid uuna noloshiisa u ogolaan oo uu xaaladaha qaar ama xiriirada qaar uu iskaga sii jiro isagoo marka naftiisa been u sheegaya ama sida runta ah aan ula hadlayn taasina marka ay ku keento qanaacad darro ama qofkii inuuna ahayn runtii qof ku qanacsan waayo dhammaanteen qof kasta oo inaga midi shakhsiyaddiisa amaba cidda uu yahay amaba waxyaabaha noloshiisa fiicnaysiinaya waynu garanaynaa laakiin waxa inaga hor istaagsan badanka baqasho amaba fiir badan oo jira amaba sidoo kale waxa inaga hor istaagsan inaynu leenahay dabeecadan ah in aynu nafaheena been u sheegno in waxyaabaha qaar aynu ognahay in aan inoo fiicnayn aynu maskaxiyan inagu isku madadaalino amaba in badan ku celcelino inay inoo fiican tahay waayo waxaynu ka baqaynaa inaynu aragno dhinaca kale amaba waxa amaba fiirka haddaynu ka gudubno waxa inagaga iman karaa amaba dhinaca kale aynu ku arki karno amaba ku experience garayn karno sidoo kale waxaan oran karnaa saameynta kale ee qofka uu culayska ay ku keenayso dabeecadani waxa weeyaan in qofkii ay caafimaadkiisii maskaxeed ay wax u yeesho qaabka ay wax u yeelisaana ma aha inaynu leenahay xanuun baa qofka ku dhacaya oo wax laga yaabaa waqti experiencesska qaar amaba waqtiyada qaar ay dadku maraan in qofka ay caafimaad darro maskaxeed ay u keento laakiin sidoo kale waxaan ognahay nolol maalmeedkeenna in caafimaadkeenna maskaxeed holba sida uu yahay ay tahay basically nolosheena dhan haddii laysku daro caafimaadkeenna guud siduu yahay soo haddii daily life-kaaga aanu caafimaadkaaga maskaxeed aanu fiicnayn aanad qanaacad iyo deganaanshiyo dareemayn oo warwar badan aad dareemayso waayo markastuu qofku naftiisa uu been u sheego needskiisa iyo baahiyihiisii ayuu meesha ka saarayaa amaba uu isku dayayaa inuu ka dhigo waxaan muhiim ahayn maanta haddaad ogtahay isbeddelka qaar inaad samayso inay kuu fiican tahay waxay ka dhigan tahay inay tahay baahi baahi markaa naftaadu ay leedahay oy tahay markaa inaad ka soo baxdo laakiin baahidii haddii amaba isbeddelkii aad tiraahdo ma samaynayo oo kuma dhaqaaqayo oo naftaada u diidid waxaad tahay qof baahiyihiisii runtii ka soo qaadaya in ayna muhiim ahayn waxaynu ognahay haddii qofka baahiyihiisa aan laga soo bixin amaba isaga aanu ka soo bixin amaba qofka kale aanu ka soo bixin qofkaasi ma aha qof dareen ahaan ku qanacsan waxa uu haysto amaba meesha uu taagan yahay amaba ciddaa uu yahay
qanaacad daradaasina marka qofka ay ku keento inuu yahay qof markasta dadkii kale isbarbardhigaya, qof markasta inta uu haysta qawadsan amaba aani ku filnayn, oo markaa ku filnaashiyaha waxa uu haystaa amaba waxa uuna haysani amaba ka maqnaashiyaha waxa aanu haysani ay runtii culays badan oo maskaxeed ay ku keento. Marka dabeecadani runtii waa dabeecad laga yaabo soo hoos gelisa qaybihii kala duwanaa amaba toobigyadii kala duwanaa aynu hore uga soo hadalnay. Waxay soo hoos gelisaa sidoo kale mawduucii ahaa aaminaadaha aan fayoobayn. Sidoo kale waxay soo hoos gelisaa xiriirka uu qofku uu naftiisa la leeyahay inta uuna baran, inta uuna qofku ahayn qof naftiisa ka warqaba baahiyihiisa og. Waa mid aanad magaranaysaa wax badan aanad ku ogeyn. Waa mid ay wadaan ama waxa tahay qof ay hagayaan aaminaada badan oo aan fayoobayn uuna garanayn inay jiraanba. So maadaama uunad wixii ka warqabin, runtii culays bay qofka ku tahay amaba waxa laga yaabaa qofku inuuna islahaynba dhinacan bay wax ka haysta. Waxa laga yaabaa qofku inuuna islahayn dabeecadahan qaar aad leedahay ayaa culayskan kugu keenaya. Oo waxa laga yaabaa qofku inuu israahdo wax kaa baxsan amaba awooddaada ka baxsan amaba dadka kale ah ayaa culayskan maskaxeedeed ku jirto amaba sidan aad dareemayso u sababa. Marka dhageysiga amaba muhiimaddii leedahay inuu qofku isku dayo inuu naftiisa wax ka barta waxa weeyaan si aad awood ugu yeelatid amaba aad u garatid waa maxay waxyaabaha qaar aniga dhinacayga ka imanaya, waa maxay waxyaabaha qaar aaminaadaha qaaran anigu runtii aan maskaxiyan aan haysto amaba maskaxdayda ku programsan ee igu hagaya markaa nolosha noocana amaba nolosha sidan ah inaan ku sii jiro ee aanan qanaacadda iyo deganaashiyaha ka helahay. Sidoo kale dabeecadani culayska ay dadka ku keento amaba qofka ay ku keento waxaa ka mid a inuu qofku markastuu culayska amaba emotioniska negativeka ah ee culus uu dareemo inuu dabeecadaha qaar uu raadsado amaba uu sameeya ay yihiin qaar aan u fiicnayn caafimaadkiisa jidheed iyo caafimaadkiisa maskaxeedba. Waxaa dhici karta dadka qaar in markastay culayskaa dareemaan oo waxaa dhici karta in isagoo qofkaasi isbeddel amaba waxyaabaha qaar u fiican isdiidsiinaya oo naftiisa been u sheegaya in markastuu culayska amaba xaaladda uu galo uu isku dayo inuu cunooyinka qaar u cuno. Dadka qaar baa waxay aad u xiiseeyaan markay culays dareemaan in ay cunooyinka macaan amaba sonkorta leh ay aad u badsadaan amaba ay raadsadaan inay cunaan. Oo waxaa laga yaabaa isku mid maaha maalmaha ayna culayska dareemayn iyo maalmaha ay culayska dareemayaan. Tan micnaheedu ma aha inaan leeyahay ma aha amaba sax ma aha inaad cunto cunno ku farxad gelinaysa. Cunooyinka sonkorta leh inagoo og saamaynta inagu leedahay marka xadkeeda la dhaafiyo ayaan sidoo kale ognahay in dareen ahaan maskaxdeenna hormoonada lasoo daayo qofku markuu cunooyinka qaar uu cunayo ay tahay hormoono positifa oo fiican. Marka waxaynu odhan karnaa meesha waxaa ka baxaysa balanskii oo qofku inuu cunooyinka qaar farxad geliya uu cuno waxaa ka muhiimsan amaba ah amaba waxyaabaha ka muhiimsan waxa weeyaan inuu garan karo xaddiga loogu talagalay inuu cuno iyo in kale goorta ay dabeecaddan amaba cunista cunooyinka noocani ay dhib u keeni karaan jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Marka dabeecaddan ah inuu markastuu qofku naftiisa uu been u sheego oo waxyaabaha qaar baahiyihiisa uu ka soo bixi waayo taasna marka ay dhalinayso amaba ka keenayso inuu culays maskaxeed uu dareemo waxay ku jihaysaa qofka inuu yeesho dabeecadaha qaar aan fiicnayn oo waxa laga yaabaa dabeecaddani inay noqoto sababta uu qofku dabeecado kale oo aan fayoobayn uu u yeesho. Waxaa dhici karta sidoo kale dadka culayska amaba dabeecadaha noocaas oo kale lihi markay culayskaa dareemaan oyna awoodna markaa u lahayn in culayska ay dareemayaan ay maareeyaan waxaa laga yaabaa inuu qofku noqdo qof moobilkiisaba aan soo dhaafin. Waxaa laga yaabaa inuu waqti badan badan uu qofkaasi u geliyo inuu YouTube-ka amaba social media apps-ka kale inuu aad u daawado oo uu waqti badan u geliyo. Taasina markaa tahay qaab uu kaga baxsanayo reality-ga iyo waxyaabaha muhiimka u ah ee ay tahay in uu sameeyo. Marka waxaa jira in culayska waxaa laga yaabaa culays baad dareemaysay laakiin markuu dabeecadahan qaar aan fiicnayn aad sii samaysid culayskii markaa wuxuu noqonayaa inuu qofkii ku laba jibaarmo amaba uu ka sii bato heerkii markii hore uu taagna. Halkaas markaasna ay keento in qofkaasi uu marka hore dabeecaddii uu lahaa ee culayska ku keentay marka laga yimaado uu naftiisa uu ku canaanto amaba laga yaabaa culays kaloo dheeraada oo energigiisa iyo tamartiisa wax u dhimaysa ay markaa maskaxiyan uu qofka ay fuusho. Taasina markaa waxaad arkaysaa markaa daily life-kaagii qofka noloshiisu haddii sidaa tahay wuxuu yahay qofkaasi qof aan warwar badan amaba anxiety badan amaba ma garanaysaayee culays badan aan ka baxayn oo emotioniska culusi kolba qaarba qaar usii dhiibayaan amaba kolba culayskuu dareemayo culays ka badan
si waajahaya maalinka ku dhaca maalinka ku xiga culaysba marka culayska kale uu ugu sii darsamayo taasna marka dareen ahaan amaba maskax ahaan qofkaasi qaabka uu naftiisa uga fikirayo amaba waxyaabaha uu samaynaya ay noqdaan runtii wax ka soo horjeeda waxyaabaha valuegiisa amaba qiyamkiisa amaba maxaa la yidhahdaayo shaqsiyadiisa laga yaabaa uu aaminsan yahay marka aanu qofku ahayn qof wacyigiisa amaba isku dayaya inuu naftiisa wax ka barto amaba uu naftiisa iyo caafimaadkiisa maskaxeed iyo jireedba inuu daryeelo waxaynu waxaad ogaataa in dabeecadaha aynu leenahay ee aan fayoobayni ay yihiin kuwa inagu riixaya inaynu yeelano dabeecado kale oo aan fayoobayn oo inoo xun oo wax laga yaabaa culayskaynu dareemaynay baynu isleenahay ka baxsada laakiin taasi ay noqoto inaynu u baxsano amaba aynu u dhaqaaqno dabeecado kale oo aan fayoobayn oo iyaguna markaa culayskeennii amaba culayskuu qofku dareemayay ku sii kordhinaysa sidoo kale waxaa meesha khalkhal uu ku imanayaa amaba waxa meesha ka baxaysa inuu qofku awood u yeesho inuu go'aamo gaadho marka uu ku qanco go'aamada uu gaadhay waxaa kaga soo baxa wax laga yaabaa qofkaasi xaaladda noocaas amaba culayska markuu ku jiro garanayn siduu u maareeyo go'aamaduu gaadhaya waxa laga yaabaa inuuna ku qancin amaba uuna ku faraxsanayn outcomeka kaga soo baxaya talabaad go'aamadu gaadhaya ma aha go'aamo uu qofkaasi gaadhay isagoo marka hore emotionskiisa iyo mashaacirtiisii runtii aadka u kacsanayd isagoo uu maareeyey oo waxaa laga yaabaa isagoo culayska ku dhex jira inuu wuxun ku dhaqaaqo taasina hadhow outcomeka iyo maxsuulka kaga soo baxaa uu noqdo mid runtii culayskii uu dareemayey ku sii siyaadisa ama mid amaba maxsuul uuna runtii dib uga noqon karin waayo go'aamada qaar aynu gaadhnaa waa qaar lifetime oo wax laga yaabaa runtii ma aha go'aamo si yaroo fudud aad dib uga noqon kartid taasina marka qofkii uu dareemo go'aankan already waad gaadhay oo waad ku dhaqaaqday iminkana kama noqon kartid weligaa sidan bay wax ahaanayaan oo qaab noocaasa uu qofkaasi uu uga fikiro arrinka uu ku jiro marka waxaad arki kartaa in nolosheenna dhani ay isku xidhan tahay oo dhinaca mashaacirteenna markay noqoto go'aamadaynu qaadno ciddaynu nahay culayska inaga hor imanaya amaba isbedelada nolosheena ku soo biiraya ay dhammaantood ay isa saameeyaan ayna jirin waxyaaba gooniya amaba emotionskaaguna gooni ahayn dabeecadahaaguna gooni ahayn afcaasha iyo ficiladaad samaynaysaana aynu gooni ahayn oy dhammaantood yihiin qaar isku soo noqnoqonaya iminka waxaynuu soo gudubnay qaybta ah markaa in aad adigu naftaada dib ugu noqotid inaad isku daydid naftaada inaad su'aal weydiiso taasoo kaa caawinaysa markaa inaad adigu ogaan kartid ma ahay qof dabeecadda noocana leh markaan leeyahay dadkan amaba qofka dabeecaddan lihi waa qof been naftiisa u sheegaya waxaa laga yaabaa inaanad been runa aana naftaada u sheegin oo maanta isagoo ku hor taagan yahay bisadi ahnad odhanayn waxay hortaagan jiir amaba wax kale xayawaan kale ay hortaagan laakiin aad tahay qof cudurdaar badan naftiisa iyo dadka kale u sameeya qof isbedelada aan noloshiisa u fiican ka baqanaya amaba iska hor taagan oon doonayn inuu ku dhaqaaqo qofku inuu naftiisa beenuu u sheegayo ma aha wuxuu isagu dooranayo inuu sameeyo waa dabeecadu uu bartay oo uu isku dayayo inuu hoos ugu dhigo culayska badan amaba uu ku yareeyo amaba uu kaga baxsado culayska soo waajahaya hadduu ku dhaqaaqo waxa ay tahay inuu sameeyo marka naftaada weydii marka loo eego qaybaha kala duwan ee noloshaada ma jirtaa qayb ka mida amaba qaybo ka mida oo aad naftaada aad ka hor taagan tahay isbedelada qaaraad og tahay inay kuu fiican yihiin waayo waxaad ka baqanaysaa amaba aad isleedahay kuma fiicnaan doontid maxsuulka amaba outcomekaa doonayso kama soo bixi doono haddaad tallaabada qaado waxaas kuma fiicnid oo horeba laguguma sheegin amaba dadkuba hore waxay kugu sheegi jireen inaanad waxaa ku fiicnayn haddaan waxaa ku dhaqaaqo amaba isbeddelkaa sameeyo noloshayda isbeddelka ku imanaya ma aha mid aan waajihi karo amaba ma garan karo culays intee leeg baa igaga imanaya amaba si kale haddaan u dhigo waxa ay tahay in aan sameeyo haddaan ku dhaqaaqo awood uma lihi aan ku xijin karo culayska igaga imanaya naftaada markaad su'aalaha noocaasa weydiisid at least waxaad arki kartaa meelaha qaar in ay jiraan aad naftaada adigu tahay qofka beenta isku sheegaya ee ka hor istaagsan inuu qof inaad tallaabada aad qaadid tani ma aha inaan ku leeyahay wax kasta ku dhaqaaq adigoon runtii planning samayn amaba aan ka fikirin qorsho samaysan dhinacyo badan ka eegin laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar xeerka aad plan amaba qorshe ku samaysaba waxaa kaa hor taagan amaba aad ka fikirtaba
وحكا هورتاغن بنتن ان نفتاده اوغو شيكينيسو اي اه ان اند وحا اما با اوقل من اما با اند كسو بخي كارين اما با اند اود ولهين هدي دور قيبود او نولشادا كميدا اد اريكتيد ان اد اديغو تهي عيد اسكو هور استايسن اما با عيد اسكو كينيسا ان وحيابها قار اما با محصول كقار اما با اوتكم كقار اما نولش قار انو كنولادو تاسي ما اها ميد وحكا وحكدي ما يساعد تهي اما با شخصيه دادا اما با قيمه هاغ اوغانشيها مانتا اد اوغاتاي وحيابها قار ان اد نفتادا سيدا عاد اوغو شيغين وحي كا عاوينيسا ان اد اسبدل كفي عن الدونيس ان اد سميسيد ان اد كديرتو وايو حلقي ابا مركيو هوري اوغانشيه لانتا جيرتي اوغيد ان اد وحيابها قار اند غرنين بي اني جيران ان اد وحيابها قار اند اوغين با ان اد عبسي اما بقش كا هور استا اي كا هور استاغيسو مركا وحيابها تاي ان اد الهي اوغو حمدي نقضو سيدو كلانا مركا اد اسوي ديسو وما حي تلابدا ان قادي كرو اي ايغا عاوين كرا ان ان محصولك اما باسبدلك ان دونيو ان ان مانتا بلاو بدنك وحيابها اينو دونينا ان ان اسبدلكو كينو وحينو سوغنا حيليادا قار عليسيا بدن اي نغا كلا دعان حيليادا قار اينو دغنحي لكن قصب ماها مركزتا ان تلابدا قادد مركا قار واحد او باهانتا يو كليا ان اد كفيكرتيد دينعي بدن اد كيكتيد سيدو كلانا اد اسكو ديدد ان اد بلان سمين كرتيد اما باقف اد كو كالسونتهي ود اوكتهي انو كو دغيسانيو اد لو وداكتيد هدي جيران اسبدلادا قار اد ابسي بداني كاهور استاكسنتهي او اد كباقانيسو ان اد كليغا اد واجهدو اما با ان اد جرانين هلكي تهي ان اد كبلوديد هدي غلاسو حديري كرتا سوشل ميديا هيغا اما الهي بكوچينج كدبنا وحان كو سو بانديغي دونا تاببرادا كالدوان اي ام بحيو وحينا نسلي ايجي دونا كوتشين بروغرام كوكوغو هابون ما انت حلقة ديني حديدة دونا لشا انتا سنكسو كوبيا واتابر اعمال هايبي او دادالو وشير تسيدي كوروغو قادي لهايد هاب فكر كاغا لنا حديدة دا سي عاد نفتا دا ايادادك كلابا اولي يلتيد حديد عافي مادقبا ونهو قامي سيد نول القيمة له هدي جيران سؤالو اما بوي ديما عاد شعلان لهايد انا دي لو ذاكتو وحديق لسو حديدي كرتا برتا فيسبوك يا انستغرام كا يا يوتيوب كا انكو لاي هاي امال هايبي كوتشنج هاداتكو عصوب تهاي حريدة دا نلوشا بودكاست او اي تايمر كي كوغو هرريسي اياد دقيستو واحد كيهلي كرتا حلقة دها او دميستيران يوتيوب چانل كيغا او امال هايبي كوتشنج ان شاء الله كلان تيدن بي اي حلقة دا تنحيكتا السلام عليكم.